السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهرين محمد هذا النصوصنا الله سبحانه وتعالى. الله هاينا أرزاقي. الله هاينا وحبك قرصونين. الله وحور به. مشيئتي سيكون سعدان. الله أدومدي سسي نمعين فربضان وأنا هكا لوسو كوبي كريم. لكن أهرمنا إن الموضوع عن كل فقرنا عاو متكمل نمعين كاس وأنا نمعاد وقتها. intaanan mawduuca gudaha u gelin waxaa naga xasuusin haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato janalkeenna fadlan sabscribe dheh gambaleelkana furo siina sheergaree si uu u gaaro saaxiibo badan ugana faa'iidaystaan sidoo kale inaad qaybta commentiska noogu reebto wixii talo iyo tusaale waxay noo tahay dhiirigelin mahadsani waqtigu wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Allah subhanahu wa ta'ala ugu deeqay makhluuqiisa kuwa caqliga leh iyo kuwa aan caqliga lahayn intaba waxaana jirta meelo badan oo Allah subhanahu wa ta'ala quraanka ku sheegay waqtiga waliba qaarkood uu ku dhaaranayo waqtiga taasoo ku tusinaysa muhiimadda uu waqtigu inoo leeyahay balse waxaad moodaa in badan oo inaga mid yihiin inaysan ogeynba ama arkayninba muhiimaddiisa waxayna taas noo muujinaysaa sida Allah subhanahu wa ta'ala waqtiga uu muhiimad u siiyay dabcan adiga ayay kugu xiran tahay la macaamilka waayaha iyo waqtiga marka isbedbedelaya qofka sida yeeli waayaana waxa kitaabka iyo sunnuhuba inoo sheegay inuu in badan ka shalayn doono waxa kamid ah rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ahadiista ka soo aroortay nicmataani maqbuulun fiihima kathiirun min annaas as-sihhatu wal-firaaq waxa jira laba nimco oo in badan oo dadka kamid yahay ina ku baraarugsanayn waa caafimaadka iyo firaaqada ayaa subhanahu ina leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi waqtiga lagu sheegayo waa adiga ama si kala aan dhigno noloshaada adiga iyo waqtigu waxba kuma kala duwanideen sakinada miridada saacadaha maalmaha usbuuciyada bilaha iyo sanadaduba waa miisaan lagu cabiro ama lagu qiimeeyo waqtiga laakiin waqtigii maaha waqtigu waxaan dhihi karnaa waa dheer yahay marka loo eego jiritaanka koonka marka waxaan oran karnaa waa gaaban yahay marka loo eego jiritaanka adigan hadda i daawanaya waqtigu waa degdeg badan yahay marka loo eego kuwa fahmay qiimihiisa waana gaalis badan yahay marka loo eego kuwa dayacay ee aan ka faa'iidaysan waqtiga lama soo celin karo lamana magdhawi karo yacni lama gudi karo marka loo eego dhammaan waxyaabaha ka soo haray sidoo kale cidna uma joojiyo waqtigu mana sugo marka loo eego darajooyinka ay aadamuhu inta badan kala sheegtaan wuxuu oran jiray khaliifkii labaad ee muslimiinta Umar bin Khattab Allah ka raali noqday isxisaabi inta aan lagu xisaabin ma ogtahay in 15 daqiiqo oo isbiirsaday in soo baxaysa sanadkii 11 maalmood sidoo kale 30 daqiiqo isbiirsadayna ay soo baxaysa sanadkii 22 casho ku dhawaad muddo bil waqti aan sheegayno ma waxaan ahaynba ilbiriqsiyo isbiirsaday oo noqday miridho oo noqday saacado oo haddana sii noqday sanado hal mirid ama hal daqiiqo waxay la mid tahay 60 ilbiriqsi hal sano waxay la mid tahay 60 mirid ama 60 daqiiqo hal sano waxay la mid tahay 365 maalmood ama 52 usbuuc si aad u ogaatid qiimaha ay leedahay hal daqiiqo weydii qofku seegay tareen diyaarad ama gaadiid uu markaa raaci lahaa isagoo daqiiqad u jiray inuu ku gaaro haddana haleeli waaye bal aynu dhowr qof ka tilmaano dadkii waa wanaagsanaa ee qiimaha waqtiga fahmay inuu Mascuud Allah ka raali noqday wuxuu leeyahay weligay kama aanan murugoon inta aan ka murugooday cadceedda oo dhacday cimrigaygiina gaabtay anigoo aan waxba qabsan Xasan al-Basri Allah ka raali noqday waxaa laga hayaa inuu yiri in aadamo waxa tahay maalmo kooban hadday maalin ka tagto bar noloshaada kamida ayaa tiri sidoo kale Umar ibn Abd Aziz wuxuu yiri habeenka iyo maalintu way ka shaqaysanayaan ee adiguna ka shaqayso wuxuu sheegay waa khubaal in habeenka iyo maalintu aynan ciyaar iyo dheeldheel isku bedbedelay Ibn Qayyim Allah ka raali noqday wuxuu leeyahay waqtiga oo la dayaca way ka xun tahay dhimashada waayo waqti dayaciddu waxay ka goysaa ilaahay iyo maalinta aakhiro
halka dhimashadu kaa goyso adduunka iyo ehelkaaga oo keliya. dadkii wanaagsanaa qiimaha waqtiga fahmay waxay 5 salaadood oran jireen miisaanka maalinta jimcahana miisaanka toddobaadka, ramadaankana miisaanka sanadka, xajkana waxay oran jireen miisaanka cimriga. waa tii uu doctor cali sheekh axmed lahaa dhimasho waa waqtiga dhuma, dhulka aan ku nool nahay dhaxsin baan ku wada nahay, dhowr maalmo hawshood yaan dhammaystiraynaa, dhowaan waa la faaruqi oo dhimasho yaa iman, dhammaanteen u simannahay. dhab waxaan u filanoon saacaddiisa dhowrnoon waajibkiisu dhumin baan berri dheefsanaynaa buu yiri. dhaxal ubad u noqon karaa, dhismo sharaf le noo noqon, dembi dhaafna lagu heli, sameenkaad dhex joogtay dhabta noloshu kuu tahay inaad dhaafi meeshaas, waqti kalena dhiman yahay dhulka sii camiri kara, ma og tahay inay dhici buu yiri. xasan cabdilaahi xasan ganina watuu lahaa waqti inuu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garane, qiimaha cuudku leeyahay, sabool cayra baa garane, lixaad caafimaad qaba, curyaan haytiyaa garane, dhalaan iyo caruurnimo duuq ciroobay baa garane buu yiri. tuduciyo ama meerisyo uu lahaa xaaji aadan afqaloocna watay ahayd, isagoo oo ka hadlaya qiimaha waqtiga. axmaqnimo waqtiga kaaga tegay oo hinkuugu reebiye aayatiinku dhaafaana waa waxaan la eegayna buu yiri. sidoo kale soomaalidu kama aynan gaabsan inay ka maahmaahdo waqti iyo mawjad midna kuma sugaan. waxay ka mid tahay maahmaahyada ugu caansan ee inta badan waqtiga loo adeegsado. mid kalena watay ahayd saddex ma soo laabtaan, waqti kaa tegay, oraha aad tidhi iyo fallaar aad gantay midna ma soo laabto. haddaba waxa ugu horreeya waqtiga lumiya waa jaahilnimada, aanu qofku ogeyn ama garanayn in waqtigu yahay noloshiisa. waxaad arkaysaa qofku oranaya waqtiga ayaan dilayaa ama halkaan baa waqtiga kusoo dilaynaa, laakiin haddii uu u fiirsado hadalkiisa wuxuu dareemi lahaa inuu jariimo samaynayo oo naftiisa uu dilayo ama la dagaalsan yahay. aan uga hormariye kulamada aan faa'iidada lahayn ee makhaayadaha iyo meelaha lagu qaxweeyo ee iyadoo wax shaqo ah loo fadhiyin waxay ka mid yihiin waxyaabaha waqtiga dila. waxaan uga jeedaa fadhi kudirir waa laba kelmadood oo laisu geeyey, fadhi oon micno ahaan wada naqan iyo dirir oo noqonaysa dagaal. waa marka laba qof iyo wax ka badan goob isugu timaado, isla markaana mid ayaga ka mid ah bilaabo dood ku salaysan wax u maqlay ama markaa looga sheekeeyey. waxa uu leeyahay war hebelow meel heblaayo wixii ka dhacay ma maqash, ama qole heblaayo iyo qole heblaayo kale halkee bay xaalkoodu kala maraya ama use uu ku dambeeyay. markaasay doodu furantaa oo haddii markii hore laba qof ay bahashu ku ekay waxay isu beddeshaa mid wejiyo badana oo dad badani ninba sida uu wax u arko ama ula muuqato markaa kusoo bandhigo. inta badanna waxaa caado u ah inay bahashu laba kooxood oo iska soo horjeeda xagga fikirka oo mid waliba kan kale ku qanciyo ama usoo bandhigo ra'yigiisa iyo sida markaa uu isagu wax u arko. fadhi kudirirka waxaan dhihi karnaa waa balwad ka mid ah balwadaha jira ee Soomaali badani qabatintay, gaar ahaan ragga aysanna in badan oo ayaga ka mid ah ku baraarugsanayn dayacaadda dhanka waqtiga ah ee ay samaynayaan. markaas waxaa kaloo muhiim ah in la xuso ragga fadhi kudirira waa dad inta badan ama rag inta badan gacanta lagu hayo ama la masruufo. haddii kalena waxaan oran karnaa waa qof dayacay xuquuqdii saarnayd, ha noqoto midii alleh ama ha noqoto mid markaas aadami. inta badan dadka soo bandhiga doodaha fadhi kudirirka waxay ku dhegan yihiin oo taageero indhala-aan u muujiyaan dadka qaraabo ahaan ama qabiil ahaan siyaasad ugu garbinayaan, waxayna dadka kale ka gadaan fikirkooda. marmarka qaarna meel qaraar ayay la gaaraysaa. fadhi kudirirku waxa maanta meesha ayna dhigay baan dhihi karnaa, waayo qarankeenii oo dhan wuxuu ku burburayba fadhi kudirir. mana jirto faa'iido laga helay oo aan ka ahayn waqti dhumis iyo dood inta badan aan waxba soo kordhin. dadku inta badan waxay u haystaan haddaad ka qayb gasho doodaha fadhi kudirirka inuu qofka ka dhigayo mid ku fiican gola ka hadalka, ugu dambeynna uu kusoo bixi karo qofku siyaasi oo doros wanaagsan. laakiin xaqiiqadu inta badan sidaas maaha. oo dadka qaar waxay dhex geysaa badaha iyo mawjadaha qabyaaladda. sidoo kale waxyaabaha waqtiga dila waxaa ka mid ah hurdada faraha badan oo iyadoo ku hayn bas haddana waxaad jeclaataa weheshiga iyo inta badan ka ag dhawaanshaha sariirta. wato xasan gani lahaa boqolle aan shaqaynaynin
isagoon bukaan jiifin balwad iyo hurdo u leexday baahina u weel qaatay gabadhiisu biil siiso bogashada calooshiisu waxa ay badaan eegi buu yidhi. waxaan hubaa in balwadda iyo hurdada badani weelkeeda hunga mooyaane aan waxsan iyo wanaag laga haysan. waxaan sidoo kale kamid a waxyaabaha waqtiga dila saaxiibada xunxun waa kan kugu dhiirageliya samaynta ficilo aan ilaahay markaa raalli ka ahayn, waa kan mar walba kaaga sheekeeya xumaanta, waa kan kuugu yeera goobaha markaa xumaanta lagu samaynayo, waa kan aan marnaba xasuusan aakhiro adduunka mooyaane, waa kan jecel inaad ka degtid diintaada iyo dhaqankaaga, waa kan aan lagu arag masjidka iyo cibaadada alleh iyo meelaha khayrku ka jiro, waa kan ku siiya talooyin ku dhibaataynaya ifka iyo aakhiraba. aboonku waa tu lahaa surweel daba dhuuban dhexdoo la yareeyo dhafooro la yuuqo timahoo dhinac xiiran socod dheeli u ciiray dhaayaha la duleeyey dhagaha la furaystay aduunbaa dhakafaari buu yiri. waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha waqtiga dila daawashada aflaamta musalsalka ah. arrinkan waxaa u badan haweenka, gaar ahaan kuwooda dhalinta ah, reer iyo raas ha lahaato ama gashaanti weli guriga waalidka joogta ha noqotee. rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waxaa laga wariyay inuu yidhi jirka waxaa dhex ahaaday mudqa ama gabal yar oo hiliba. haddii uu gabalkaasi hagaago jirka wuu hagaagaya waana wanaagsanaanaya. haddii gabalkaasi xumaadana dhammaan jirka qofku waa xumaanaya. mar walba oo musalsalka iyo aflaamta xunxun daawashadooda aad badsataa waa mar walba oo aad qalbi madoobaad ka qaadaa. maxaa yeelay laguma barto waxaan ka ahayn beenta, isku dirka, khiyaanada iyo wixii lamid ah. sidoo kale waxaa kamid a waxyaabaha waqtiga dila daawashada ciyaaraha. waxaad arkaysaa dhalinyaro qabatintay daawashada kubadda ama ciyaaraha oo haddii hal ciyaar daawashadeedu ay gafto ama dhaafto aada uga walwalaya kana murugoonaya. sidoo kale waxaad arkaysaa dhalinyaro maanta oo dhan ku doodaya sanadkan ciyaaryahan hebel ama xidig hebel ayaan soo iibsanaynaa, waana arki doontaa waxa aan samayno. waxaad arkaysaa dhalinyaro isugu xumaanaya, yacni xiriirkoodii walaaltinimo u goynaya. hebel wuxuu taageeraa koox hebel, ma istaahilo marka in saaxiib laga dhigto. muxuu kooxdeena u taageeri waaya? mid kale ayaa ku oranaya ma og tahay sanadkan 150 milyan ayaa waxaan kula soo wareegaynaa hebel marka uu suuqa kale iibsigu furmo. waxaan maqli jiray ismoog aqalkii bay aslaysaa ismana oga. waqtigiisii baa socda oo cidlo ku dhumaya, isaguna wuxuu ku mashquulsan yahay hebel baan soo iibsanaynaa iyo suuq kale iibsi baa furmi doona. sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha waqtiga dila ciyaaraha geymiska ee baryihii dambe dhalinyaro fara badan maankooda iyo maskaxdooda waa qabsadeen. waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo aad u moodo inuu dagaal ku jiro oo leh qoriga noo soo qaad, waa dheeg baxay, ku dhufo xabadda, ku rid, imisa naga dhimatay, waan guulaysanay, yaan dhabarjinimina lagu samay, naga ilaali, ka gaba xabadda iyo wixii lamid ah. runtii keliga ayaa iska qoslaya markaad usii fiirsato. waqtigu waa sida biyaha webiga oo kale, marnaba macquul maaha inaad taabato biyo isku mid a, waayo biyaha webigu mar walba waa kuwa socda. dhammaan inta aan kasoo sheekaynayna waxaad isaga ilaalin kartaa adiga oo samaysta jadwal iyo qorshe, kaas oo aad naftaada ku xisaabinayso. waa walaalkii Zahid Xaaji Aadan oo idin leh intaad mawduucan mid lamida ku kulmin doono farxad ku noolaada. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.